بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توا عنا ونكسن أخيار تقييمها يقدر أنت مضاني أنا جلست على تلفزيون كايستار أن ورك إذا كسرت بينه هذا عنا كله حرم تجود التلفزيون كله هي مجال هرجيسة ورك وحاول ذي سرت بين دورة أنا جوا محمد حسين شامع qodobada warka ugu door karoon ee daawan doontana waxa kamida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka hadlay xeer bararka dalka ka jira isagoo sidoo kale ka warbixiyay socdaalo oo ku tagay suuqyada magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyay. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay xafiisyada kala duwan ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa socdaal kormeer ah ku maray xarumaha caafimaadka magaalada Burco. Dibaarada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa soo kormeeray goobaha waxbarashada ee deegaanadaasi. Gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa ka deeriyay xaaladda haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Dawayal kuwaas waa qodobada warka ugu dookaroon intaynaanu gelin warka faahfaahsan kusoo dhawaada qadar xayisiisa.